iyadoo ay maanta ku beegnayd kowda bisha December isla markaana ah maalinta caalamiga ee loo aasteeyay Xuska HIV AIDS-ka oo sanad walba dunida laga xuso maanta oo kale ayaa munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta HIV AIDS-ka waxa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xildhibaano mas'uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Soomaaliland aqoonyahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn munaasabadaasi waxa ka hadlay agaasimaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Soomaaliland Axmed Cabdi Ismaaciil kulankeenani waxa uu daaran yahay inaanu xaqiijinno aragtida qaranka Soomaaliland uu leeyahay ah in la ciribtiro xanuunkaasi marka la gaaro 2030 marka la gaaro in la ciribtiro taas iyadoo jirta haddana waxa jirta inuu xaqiiqo u yahay xanuunkaasi uu sii kordhayo xanuunkaasi uu fidayo dareenkiisana ay leedahay xukuumadda iyo bahda Soomaaliland ama komishanka xakamaynta qaranka Soomaaliland oo halkan aan ku hayno warbixinta sanadkan iyo warbixinta sanadkii hore oo runtii ina taabsiinaysa halka aynu marinayno dadaalkeenna waxaanu commission ahaan diyaarinay inaanu adeega iyo la dagaalanka ba aanu gaarsiino lixda gobol ee Soomaaliland ugu waaweyn lixdii hore iyo inaan gaarsiino 30 degmo ee qarankeena ka kooban yahay waaweyn si loo helo baadis iyo la talin iyo daweyn iyo gargaar intaba laga fidin karo gobolada iyo degmooyinka waxa kalaanu diyaarinay inaan kor u qaadno wacyiga gelinta dhankooda waxa ayaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay wasaaradda warfaafintu iyadoo adeegsanaysa hay'adda HIV AIDS waxay ballan qaadaysaa laga bilaabo maanta in ay meel buuxda ka siiso dhammaan waxa warka baxaya sidii ummadda reer Soomaaliland loo gaarsiin lahaa khatartan xanuunka waxaan leenahay faquuq aan meel ka wada istaagno dibta hal laga daayo xanuunkani xanuunka dadka ku dhaca buu la mid yahay adigana inuu kugu dhici karaa kamida muwaadi faquuqa jooji meelaha ugu badan ay tahay in laga wacyigeliyo waxa kamida dugsiyada waxbarashada waxa kamida malcaamadaha marka caruurta loo sheegayo horta marka ugu horeysa in xanuunka la qaado waa inaan la odhan waa shaqulkii gaalada caruurta waxa ka daaya mar walba sanad walba wax maqlaysaa kufsigii uu kordhay oo waa kufsi wadareed marka waxa keenayaana waxa weeyaan uu laga qaadaya xanuunkan daayartu isma la baadho ismana oga wax laga yaabaa kufsiga kulkay sameeyaan in ayaguna isqaasiyaan waa kusoo inaynu rumaysan lahay wixii ilaahay qofka uu u qadaro ee ilaahay ku xukumo ee ilaahay ku sababo ama ku rido in aynu raalli ku noqono ayaynu rumaysanahay waana tiir ka mid ah tiirarka iimaanka oo iimaankaas lix tiir buu ku taagan yahay al-iimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir wa bil qada'i wal qadar marka xanuunkan dadka uu haleelay marka ugu horeysa iyaga oo ka duulaya iimaanka ay rumaysay wixii ilaahay qadaray inay ku dhacayaan wixii alla uu qadaray inaanay ku dhicin aanay ku dhacaynin horta waa inay yiraahdaan alxamdulillah cala kulli xaal ilaahay baa mahad ku leh waxaan ku khatimayaa ka wasaarad ahaan 150 kartoon oo timira ayaan qoysaska ku caawinayaa anigu wixii dambana waa ka soo qaybgelayaa mas-uuliyiinta kale iyaguna ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka xakamaynta AIDS-ka ee Soomaaliland ayaa sheegay in doorka hay-adahoodu uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen caawinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa